si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan war kalamaanay ol hole galaw gaynu ihe rajere liin ku gudubane tasmayn lijele abwaanada geeddawka odiyalku waayelka gebro kuritiyar yar ulamada taqaatirta antab ol wajada magale hoobay la galona mal gooryaana ariyamada iyo dadka hada dagaalam ma ku bir magaydada dhowr jiro ma baxshooda war dadka inta wax ka gasho bulshada indhahooda hadii la dhaafo dilaa warba u bislaamiyana magal hebel waan ka reebay laga dilaa war qof kasto xaq darro lagu dilaayo birma geeydo marka dadka dhan ayaa birma geeyda war kala maanay war ma haytana idin gaamsoom geek waliyaawad dhiki sababtoo ah magaalada buulo mareer kuriyar yaro beer iswaardi sidaayaan yaantiin kooy sidii shabaabki aan goortan kugu gooyay ayahe madayo ma am sooma bilawda tiri inay dadka gowracdo arabdilo warad hayto iska yara kuriyta afara haayaan laari sidoorto meela goobyaalanka dhiki koono soo dhaawaan akuroor yalaari ka kale ka horeeyna mayl sheegay hamiin horino bireeyeen oo lu waydiyay lu waysnaay oo hadda tan aan ka ilaahada u leheli war walow weyn dhinac kasta baad in ila ka gowracayo dhibaato weyn ba qabtaane anagu waa soo duceynayna war amni soomaashaati weyn oo dawladda badan oo afrikaan ugu jiree qolada falkaas ku kacday man la yaqaan war amni soomaan gabeel gabeel ninka sal biido haan buul ruwaakin sheegay wali haadanba obowmadeeyo ma burax galgal ku jiraan ba tiri war bashiir waa buul mareer baa lagu yiri meesha dhalinyarada laayay oo jilib xagee ka xigta walbadan la murmay miidka mara sheegnay waana mal duugo ila tilaabadu ka daata hayee madayo idin kuna ma farinjeerkiyaad barateen war hadaan Soomaali la nahay hees cusub aanu soo wadnaa oo la yiraado Muqdisho meedkaaga sido uba waqlo masadii wala musabixina samaynaya maxamed kaayna la xamaynaya arriyadaha hadayba amni soom shacabki masaakiinta ay gowracayso waraayimide malaha sida hawdka ugu jireen in nimankiyo kala naqdeen dugaagan weheshana tulmeeraya kay moho halkaanu ka daydaynayo halkay halkay degen kala durge abdullo meenga darwaayti ama soomta ilaah ba deeq bahshe dalke na tago ka baha dalke na orado ka baha war kala maanay war ma isiine soomaali waa loo tashaday ardalaba maxad la yaabaysaa soomaal hor madii tashan wayda waa loo taliya war waa la yaabey warka ayga dhex galine waxa la yiri hubkii soo galay galmudu oo raacawad waa anta ku dhigeen musharrax u tartamaya madaxweynaha galmuduga watay oboo mucud bu ku rabay oo markii la doorto dadka inuu ku laayamay u rabay arya ma shabaab oo rabay inay ugu qabtaan galmudu kaldibna madax ay uga dhigaan war heel galmudu grupka way jecel yihiin xilibanada miyuu rabaa mid iyo qor inuu siiyo oboo hadii aan ka hordhato saaran miyay u codayn lahayn warna miyuu horta reer galmudugan liyaabteen hadda kor wadaad oday oo xidkilan wada ya tooreydo lagu reebo way adeer tooreyda naga dhig diyaarad baa lagu saaraya ya leeri markaas wali leeyaa Soomaashan oo soo darag ma jiro dagaalno ogaada gundahaada uu ka dhashaaye marka meel raga suu imaahay looma gacan banaanaado warkaasaniina ma in lijeede reer galmudug meel iyo walka doordaan aan ka laagmahaado koran warkala maanay markii aan dhahmaaga warkaad iga dabqaysaane anigoo dhameystirina waad igaga dheeshaane mid walbana dhankii uu rabo ula dhaqaaqaye fakarada dhaxdiinaana waad igu dhibaysaane mana aha wax dhici kara inaad taa u dhalateen idagaysa dambaal waxa sidaa soo dhaweyn mudane haye baldal waandid wale hayah dhaad ka wadaa noo wad warka abdullo tan waa li waa dhaaftay hubka waxa keenay la yiri musharrax madaxweynaha galmudug liibaan shuluq uba kulan shiis madilaalka habeel la yiri ma jidha warnimiyo madwiina goor goor reer galmudug goriga dhaka yeembada gaadaan bedeli badlahay hatar gadaal gadaal lanka nago ay gorigi war musharrax madaxweynaha galmudug koofi wuxuu yiri arbadaha dhig joojinto dalka yaala waxa ka badan oo hubka sida sharci darada ah gacmaha shacabka ugu jira marka hada in mid cusub hor la soo wado waa dhibaato cusub ee Soomaaliya xageen u socona arbaa hubka macuus la soo sharci ma ahan war amni darada la rabo galmudug in laga huriyo ma salaad hadii la doorto meel uu saaraya arriyadaha madaxweynaha galmudug naftirkiisu waa musharrax waxa uu yiri hubka waxa soo galiya galmudug waa dad awl ba kootrobaanka ka ganacsan jira hada galmudugna waa la xisaabtamaysa sharcigeena horgeeyaysa war madaxweyne qor qor waxa la yiri safaaradda mareykanka laga wacay una qabtaynta hubka la soo celiyay may dhihi rabaan xilkaada ku fiican mar labaad ku noqon miyey yiraadeen uba marka mareykanku soo xornimadeena faragelin hayaanin war bashiir oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland juxa wuxuu yiri markii horeba Soomaalida oo kala qaybsan oo heshiis ahayn oo dhexdeeda dagaal ka jiraan oo isku qilaafsan masiirka iyo mustaqbalka dalka in cun qabateynta hubka laga qaado qalad ayahay arriyadaha hadda liiban shuluq masaa soo rabaa in lagu doorto war abdullo war mahayto baabuur kala hubadan sidoo
حدود تيغن على اري ور ايتوبيا هو كمعاون اي كدي بجرتي ما غنعسي غدغتا ليري ورشادكي لا غدا وايا ليري او حد حبكي غدنايسا اربو مشرح حول بدن با كخساروبي مركا مال سيرتان نحو علسانين وار كوبيره دان يغو يغو مدح وينها حسبغه وداني وعبد الرحمن عيرو عيد هورستاي كرتانا ما جرتو ور وقلو مصبح هو مشرح هرت فيصل على ورامي وليس اسقو ملحيسا وهاريا اربو ملحيسيده جوجتدا اي وا بدن يهينه وديك كل سبحا كربتانين ور كلامان سومالان ور كما هيسينه xiliban maxamed abibuuxa la yiri xasaanada laga xayoobanaya war oo door heeriina qabamay la yiri or gudoomiyaha ku xigeen golaha wakiilada cali xamid jibriil wuxuu yiri gudoomiyaha golaha wakiilada faratoon waxaanu sheegayaa warqadii uu gudbiyay hadayn soo celiyo sababtoo ah sharci ma aha waan had gudub xiliban maxamed abibna dambi uu galay ma jiro hada golaha baa lagu kala soconayaa buu yiri war gudoomiyaha cali xamid jibriil wuxuu intaas ku sii daray aniga gudoonkii golaha ka tirsan waraaqda waa la iga qari waxaana la yiri maxamed abib uu ku reeriyay uusan ogaanin hada faratoon wuxuu hadu dadkiisa ka haray anuu dadkiisa nin dhaxda uga jiraanahay oo beeli Soomaaliland isasay haday ku kala tagaan anigu yaabaya Muuse Marheerkooda quru ku hayn doona hayay waaqlow liimadii aan heesta Hargeysaman soo atamiya now de Hargeysa markii madaxweyne kale yimaadaan tagaya war kala maanay wili aan ku waalay haye dhe soo atay taliyakiidan laandheer shub oo san goradaasan falki qurni habsiga dhe maalin dhataas gudoo hafata shong maga aabi obo mar labaad horta tii hore wax la jeetaa ma ka soo baxeen war waa lagu raagtoogaa baa lagu yiri kala maanay hadda kor markii sidaan oo kala xabsiga dhaxal la weeraray taliya xabsiga dhaxal shaqada laga joojiyay gudi baarisna taliya shub ah u magacaabay wax ka soo baxay iyo wax isbedelay iyo wax kale talaabo la qaadayna ma jirin haddana sanooyin kadib isla talaabadii kale way waxa la sameeyay taliya xabsiga la bedelay gudina isla taliyihi shalay magacaabay magacaabay marka abdulla waxan ka maqla jiray jugjug mahaga joog miya jiraysa wala soo jaabe ariga bislaw samigay abdullana waxa uu yiri geeridu nin u mahagar ushaase had ba martages geeridu nin u mahagar ushaase had ba martages war kala maanay war ma haysiine fadhiga golaha shacabka maanta buuqo ku dhamaadaan la yiri haya firimbaba la yiri hadii war ma gacanta la iskula tagay war yaa imaac buri kartid imaac buri kartid miya ka dhacday ariga waxaan doonaan sheegaya ajandaha ka bixin miya ka dhacday war kala maanay hadda raadinka laftirkiinu ajandaha ka bixinine aqalka saraasagana buuqala ka taaganaan la yiri xildhibaanadiina way soo xaadiri waayeen aan la yiri gudoomiye ku xigeenka labaad timo cadana wuxuu yiri mushaarkaan ka jarayna cidii imaan weysa ubo hada golaha shacabka isagana ma saal la yeelo war saleeban nurma maqlay war xildhibaanka yiri mucaarad cusub ay idin qurtay Soomaaliya noo soo duceeyay haddeer wuxuu yiri dawladdi ahay si soo qaaday haye mukaada farda jaala dawladdu dhisto leeyahay war xildhibaanka wuxuu yiri maalmood waxaan sheegay in Itoobiya la wada jirto haddana waa u jeedin 3 milyan hub ku soo gadeen war xildhibaan mas'uuliyad ka too xoolo badan siistay xigiisi ka badan buu rabaa inuu martaye hilkuma hamadeis premio